sheegi mayno shalayta waxaad shubaysay haddaan shay quli rumoobin waxaad tahay ruux shisheeya dalkii waad kala shaxaysay wakaa kuu kala shisheeyey intaa shaashadaadu hayso hadhowta ku shaafin mayso niyow sheekada hagaaji shir baan gala shiishka dhaafi shan ruuxoo kugu shirbeeyey waxay sheegeen ha shaacin sharafta shaadhkaaga dhaafso waxaan shirabnayn ha sheegin gaadhiga shacabkii ka buuxo ee aad shirka hore u fuushay intaad shakallada adkayso haddaad quyar sheelarayso oo uu shiishkaagu tooso miyaan sharaftaadu dhowrmin waxaa shacabkii shubaayo waxaa gobollada shidaaya haddii ay kaa shishayso shakiga daal lagugu sheegay shantii shaydaan ku siiyey shookaanta intaad u haysay maxaa shil dhacaan la shaacin shahaado shib baan ku siinay anaan kuu sheeka dhaafin waxbaan kuu sheegayaaye intaad shawyada dhigaysay annana waan shuurinaynay sheeddaan kaa daawanaynay dalkii sheekaa ka taagan shidaalkii waa la goostay shilinku shaah nooma gooyo shar iyo khayr waxaad lahaydba shantaadii way dhammaatay shaydaankii waa la naaray markay sheekadu dhammaato hadhowtana sheegan maysid shiikhii shalay kaa horreeyey isagan kugu xidhi shuruudo xusbigu kuu shalay ha sheegan dadkana sharafoo ha shiilin shaandhiya ha u qaadan shiine waxaa tahay kii shanaade halkaad sidilay dalkeenna maxaad shaqa xumo abuurtay danjiraha dowladda uk u fadhida muqdisho ambassador kate foster oo maalmahanba booqasho ku joogtay somaliland gaar ahaana caasimadda hargeysa ayaa maanta waxaa socdaala kala duwan oo booqasho iyo indhaindhayn ay ku martay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysa halkaasi oo laga dhisay laab casri ah oo markaasi lagu baaro biyaha iyo sidoo kale kaydka weyn ee biyaha ee loogu talagalay magaalada hargeysa halkan biyuhu inay uga tagaan oo isagana gebagabo ku dhow dhismihiisu iyadoo ambassador kate foster ay gudaha u gashay xaruntan kaydka biyaha iyadoo la tusay qaybaha shaqadu ay dhammaystirantay iyo qaybaha kale oo la sheegay usbuucyada soo socda inay dhammaan doonaan sidoo kale ambassador kate foster oo uu hogaaminayo maarayaha wakaaladda biyaha injineer maxamed cali daarood ayaa waxaa sidoo kale ay soo indhaindheeyeen qaybta laabka ee lagu baaro biyaha ee ku dhex taala xarunta wakaaladda biyaha halkaasi oo ay soo aragtay maalgelinta lagu sameeyey nidaamkaasi laabka casriga ah ee biyaha lagu baarayo ugu dambeyntii kate foster danjiraha dowladda ingiriiska iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihin halka ay wax marayaan maarayaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood ayaa waxa uu sheegay in dowladda ingiriisku ay tahay dowlad muhiima oo taageero dhaqaale oo weyn ka geysatay nidaamkan biyo ballaarinta hargeysa lacago badanna ku taageertay ilaa bilowgii mashruuca isla markaasina ay uga mahad celinayaan in cashuur bixiyayaasha ingiriiska ay lacagtooda ku bixiyaan mashaariicdan oo kale oo ay si weyn uga faa'iideen shacabka somalilan isagoo u hambalyeeyey markaasi dowladda ingiriiska iyo danjirahedaba dadaalka ay ka geysteen mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada hargeysa oo hadda qaybihii ugu dambeeyey maraya dhowaana ay dadweynaha hargeysa ay biyahaasi heli doonaan Also what we have is that the UK government has been one of the major contributors of funding to the Hargeisa water project in most of its critical aspects, whether it is the but also you have the Gedeble Hargeisa pipeline 23 kilometer long, which was purchased with UK funding, of course, and then we have the UK support in the design and the development of the design process for the distribution project, which we later received funding from the German government, which is under, you know, construction now and about to be completed in the next few months. So the UK government has been a big support, you know, has provided a big support and a big contributor of resources and leadership and initiative, of course, to the Hargeisa water project. And Ambassador Kate, I would like to thank you for visiting to see, you know, firsthand of the difference that the UK taxpayer money is making, you know, to the infrastructure development, water infrastructure in the capital city of Somaliland. We expect, you know, thousands and thousands of people to receive, you know, potable water supply from this investments from the UK government in the next 1 year, of course, in the next year, in the middle, but maybe in the next 1 year or 2 years, of course. You see, as you can see, most projects are some major components are completed, and the rest, of course, is about to be completed. So it's just the final finishing work is, you know, that's been handled at the moment. Ambassador Kate, thank you for visiting us at the Hargeisa Water Agency headquarters, but also thank you for taking the time to see some of the major construction sites. This is the biggest reservoir of Hargeisa. It's about to be completed in the next few weeks. It has a capacity of around 4,183 meter cubic. Thank you for taking the risk of going down into the reservoir. It was dark, it was risky, of course.
ambassador Kate Foster danjiraha dawladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsantahay dhaqaalaha ay galiyo wakaaladda biyaha iyo sida looga gungaaray waxaana ay u hambalyeysay oo ay bogaadisay wakaaladda biyaha Hargeysa habka mashruucaasi ay u taabagaliyeen ee markaas ay u sheegeen in shacabka Hargeysa dhawaan ay ka cabi doonaan biyahaasi waxaana ay sheegtay in dawladda Ingiriisku ay ku faraxsantahay in dhaqaalahaasi uu ku baxay meel haboon oo dadweynaha Hargeysa ay u horseedi doonaan inay helaan biyo nadiif ah. I think big congratulations to the Water Agency for the leadership that they have found have put out through this project, and I really look forward to coming back in a couple of months and seeing the water flow, maybe all the way from the sort of boreholes down the pipes to the reservoirs to the mini reservoirs into people's homes. We as the UK are really delighted to be part of that, and I really look forward to coming back to see the completion of the work in a couple of months. Intaasi ayaa waxa ay ku dartay. In dowladda Ingiriisku iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga ah ee reer Yuruba ay sii wadi doonaan taageerada ilaa mashruucan uu dhammaanayo oo dadweynaha Hargeysa ay helayaan biyo nadiif ah oo ku filan. Thanks very much to the Hargeysa Water Agency, which is a really excellent partner, and we as the UK and I know a number of other international partners really appreciate the close collaboration and work that we have done together. I think what's really important here is a number of years ago it was Hargeysa and the Water Agency that set out its vision for what you wanted the water system to look like in Hargeysa, and I think that was about providing clean quality water to people but also in a really equitable fashion across the city. So I was really excited today to have the chance to visit the reservoir here. It's almost completed, and I went earlier to the laboratory, the water testing laboratory, to see some of the work that's already going, testing some of the water sources, both those that are provided by the city, but also some of those provided by private companies, about providing clean and good quality water to people. And I think we're really happy to be part of that. And the UK, of course, our funding here comes through the Somaliland Development Fund, and I'd like to also acknowledge the other donors who are an important part of that fund and supporting this work here. And it's probably one of the best examples, I think, here of bringing together a wide range of partners to deliver a vision that has been set out by an agency or a partner. kuma yimaado maqaam talimo inoogu yimaada barku Gibley imanayo si nin reer koogi yimiday oo kale oo aan de madaxweynihii qaranka ahayn ayuu Gibley ku yimaadaa isla markaa markuu de bulshada reer Gibley la kulmayo si iska sheekaysiyo mushaajilaysiyo wax caynkaas unbay ku dhamaataa rashaxa madaxtinimada madaxweyne Muuse Biixi iyo reer Gibley maxaad ku miisaamilay waxaan ku miisaamilaa reer Gibley Muuse Biixi bay ahaayeen markii uu madaxweynuhu u tartamay 2017-kii waxaa dhacday in xisbigii kulmiye Gibley marka la joogo amar alumbuq soo baxaya iyo dadkoo waxay ballan qaadeen fulinayay boqol kulmiye kala noqdeen hadda socdaalka uu inoogu yimid doono gobolka Gibley dan mahay dhalinyarta reer Gibley waxaan madaxweynaha u direynaa baaq aanu leenahay madaxweyne gobolkii Gibley halkii aad degtay ayuu yaallaa maanta Gibley si fiican oo wanaagsan ayay ku soo dhaweynaysaa si fiican oo wanaagsanna way kugu codaysay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba inaad timaado gobolka Gibley xaq baad u leedahay waa gobolkaagii waa gobolkii aad ku taageeray ee taariikhda meel fiican ka galay laakiin gobolkaagii maanta wax badan ayuu tabanayaa oo uu kaa tabanayaa adiga iyo xukuumaddaadaba waxa ay tabanayaan inaad hoos u dhaadhacdo oo aad ogaato oo maamuladaada ku jooga gobolkan iyo degmaduba ayna ku bunbunin shaqaalahooga iyo dadka u shaqeeya ee ay si toos ah kula kulansiiyaan aqoonyahanka inta caqliga wanaagsan u saaxiibka ah inta wanaagga ka shaqaynaysa ay kuu soo gudbiyaan aragtidooda saxda ah iyo waxa ay tabanayaanba ayaanu jecelnahay maalmaha timaado aad nala joogto inaad si toosa oo dhiibliya aad u eegto ood u ogaato xogahaasi faraha badan leh ee gobolka iyo dhalinyartuba ay ka tabanayaan anuu safarka madaxweynaha Biritoola waxaan u arkaa inay la macno tahay hadal ku dhufo oo micneedu tahay inay hal soo baxso wax faa'iido laga helaya ma jirto wixii hore uu ballan qaaday markii safarkii hore uu yimid
umada u balan qaaday waxba lagama hayo 4 sano laga joog ta Baritoona waxaan filayaa dad magacaaban oo la isla si garanayo inay madaxweynaha la kulmi doonaan wax dan guud ah wax dhalinyar u faa'iido ah wax gobolka u faa'iideen inay kala hadli doonaan intoodii yareen kala hadli jireen inay kala hadlayaan markaan waxaan oran lahayn wax faa'iido xaga ka soo socota wixii ay birigii hore kala hadleen ee madaxweynaha aan wax saameyn ku lahayn inay kala hadlayaan wax dhalinyarta u weyn dhalinyartan sportigeen ku soo jeedna amba dhalinyarta gibliga 180 tan u badan wax faa'iido oo xaqqa uga soo socda ma jirtaa aan ahayn siduu muuse doonayo oo raaligay ka yahay umbeen wax ka weydiinna wixii muuse dhiiga ku kicinayna dhasbiigeen dhigana waxaan waxaan ololaa xaqqa wax faa'iido ka soo socda ma jirto waxaanu waxa la maqlay mar laba sharaxay dadka cod buu qaraba mar labaad waa dadku isku halaynayay adaba dadka codka ka raba waa inuu wareystaayo da horaba kiino la 14 aad eebe ilaan marti labaad farteedeedu waxyaaba damiinka waa bulshada inay isweydiyaan weeyii inay dadka iskaaran weeyii madaxda gabiilina waxay caan ku tahay inay dadka wax xulaan madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynuhu yaan dadka lagu xulin inaan er dadkani xaq waxay kugu leeyihiin inay ku xalaan adiga ku helaan ay ku wareystaan day tuxsilo ogaataan ayaan daray weeyii gabiil ga jirtaa oo jirtaayo madaxweynuhu maalin gaar uu gabiil imaadaa ma jirtaa waa maalin uu berbereed buuna ma tagayo deetan tu soo noqdo magaalada dhexseexdo xataa dadka ma wareysto waxa haysta meel uu isku leeyahay waxay loo bartaa soo seexdaa inaad magaalada gabiil xaq kugu lahayd madaxweyne inay way ku codeyso codka kugu badnaabay ku siisa haddii kala xisbiyada kaan u yareeyna doon leenahay idinka noo kaalaya xisbiga wadana xalay magaalada gabiil calan kala casba ka xalaaqday inaad dadkan cid haysataa ma jirtay noo kaalay marada casuska soo bedelay loodi Saciid Saciid suuran weey magaalada madaxweynaha laakiin soo dhaweynaa si sharaf leh soo dhaweynaa xaq buu u leeyahay soo dhaweynaa oo qaal culimo caamo iyo